kulan wacan oo wanaagsan daawade. Halka aad naga daawanaysa waa tubta wararka. Warbixintanan waxaan ku eegaynaa warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, warar si weyn baraha bulshada looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana wararkan laga helay xogta khasaarihii ugu dambeeyey ee gaaray ciidamada dalka Ruushka oo qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Dadaal dheer kadib ay soo ogaadeen ayaan warbixintan ku qaada dhigi doonaa hadduu eeba idmo. BBC-da qaybteeda caalamka la hadasha ayaa warbixin rasmi ah ka heshay xogo iyo ilo kala duwan oo dhinaca sirdoonka ah, waxa ayna daabacday warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Waxaan horey u sheegnay in BBC-da ay u suurto gashay in ay xaqiijiso dhimashada in ka badan 1,000 askari oo dalka Ruushka u dhashay. Kuwaasi waxay ahaayeen ugu yaraan amaba 200 boqolkiiba saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Ruushka. Xitaa haddii aan ka hadalno khasaaraha la xaqiijiyey oo keliya, waxaa jira caddayn rasmi ah oo muujinaysa in Ruushka uu lumiyey qaar ka mid ah khabiiradiisii ugu fiicnayd ee dhinaca militariga, abaanduuliyaasha ciidamada gaarka ah, duuliyaasha diyaaradaha dagaalka oo xirfad sare leh, iyo qaar ka mid ah taliyaasha khibradda sare u leh dhinaca militariga. Waxay qaadataa 5 sano iyo ugu yaraantii $10,000 in lagu diyaariyo sarkaal hogaamiya gutooyinka ciidamada dhulka ee dalka Ruushka, sida warbixintan ay ku ogaatay BBC-da qaybteeda caalamka la hadasha. Takhasusyada kale ee qiimuhu waxa uu kor u dhaafayaa ugu yaraan $60,000 sarkaalkiiba, waxayna ku kacaysaa inta u dhexaysa $4 million ilaa iyo $14 million oo dollar, waxayna qaadanaysaa ilaa iyo 14 sano si loo diyaariyo duuliyad dagaal oo khibrad aad u sarreysa u leh howlaha dagaalka. Shaki kuma jiro in dowladda Ruushka ay saraakiil muhiim ah iyo askar badan kaga dhimatay dalka Ukraine ka gadaal 24-kii bishii Februari ee sanadkan, markii Ruushka uu dagaalku qaaday waddanka Ukraine. Hase ahaatee, khasaare aan ka yarayn kan gaaray militariga Ruushka iyo mid ka sii adagba waxaa gaaray ciidamada qaranka dalka Ukraine, maadaama awood ahaan labada dhinac ay aad u kala duwan yihiin, isla markaana xitaa khibradda militari marka la eegayo ay sarayaan kuwa ciidamada dalka Ruushka. In ka badan 170,000 oo askari ayaa u joogay dalka Belarus waddanka Ruushka, waana ciidamada duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Ilaa iyo haddana tirada dhabta ah ee Ruushka kaga geeriyootay waddanka Ukraine shaac lagama qaadin marka laga reebo xogaha iyo warbixinada gaarka ah ee ay helayaan dalalka reer galbeedka sirdoonkooda iyo warbaahintooda intuba. Waxaa sidoo kale aan ogaanay ayaa lagu yiri xogta ay heshay BBC-da qaybteeda caalamka la hadasha in qiyaastii askarta geeriyootay ee 1,000 kor u dhaafaya 15 boqolkiiba dhammaan askarta Ruushka kaga dhimatay dagaalka ay ahaayeen ciidamada gaarka ah ee dalaayadaha ku booda, oo loo yaqaano amaba loo arko in ay yihiin gutooyinka ugu sarreeya ciidamada dalka Ruushka. Diyaarinta tababarka ciidamada dalaayadaha ku booda ee Ruushka waxay u baahan tahay lacag iyo waqti dheeraada marka loo barbar dhigo ciidamada lugta ee caadiga. In Ruushka dagaalku uu ku waayo ciidamo noocan oo kale ah ayaa ah mid aad u xasaasiya. Qaar ka mid ah saraakiishani ayaa ahaa kuwo leh khibrad aad u sarreysa, tusaale ahaan duuliye la yiraahdo duuliye kabtana oo la yiraahdo Sergey Volyanitis, waxa uu ka dagaalamay dalka Georgia iyo sid dalalka Georgia iyo Suuriya, waxa uuna haystay dhowr biladood ama bilado badan, waxaana uu ka mid yahay kuwa ku dhintay dagaalka dalka Ukraine sida ay wararku tibaaxayeen. Waxaa jira ugu yaraantii 15 howlwadeenno iyo ciidamada gaarka ah ee sirdoonka militariga Ruushka oo ay ku jiraan 5 sarkaal sarsare oo iyaguna dagaalka ku dhintay. Saraakiishan waxa ay qaadataa bilo ama xitaa sannado in la tababaro oo weliba ay qalinjibiyaan. Xogtu waxa ay muujinaysaa in ugu yaraantii 183 askari ay kaga dhinteen ciidamada dalka Ruushka dagaalka 48 maalin soconaya ee dalka Ukraine weli ka holaacaya.
BBC-du waxaa sheegtay in 217 ka mid ahi ay ahaayeen saraakiil sarsare, kuwaas oo darjooyinkooda ay u dhexayso sareeyo iyo markaasay sareeyo guud. Tiradan aadka u badan ee saraakiisha la sheegay in ay ku dhinteen dagaalka dalka Ukraine waxay u badan tahay in si cad loo shaaciyo. Laakiin si walba oo ay ahaato, xukuumadda Ruushku weli waxa ay ku dadaalaysaa in si wacan ay u daboosho saraakiishada muhiimka ah ee dagaalku ku geeriyooday, iyo sida oo kaleeto noocyada ay yihiin ciidamada ay dagaalka dalka Ukraine ka qayb qaatay. Dalka Ukraine ayaa inta badan waxaa xogta ay ka helaan sirdoonka Mareykanka iyo kuwa ay saaxiibada yihiin ee reer galbeedka ee markaa xogta dhow ka heli kara xogaha ku saabsan militariga Ruushka. Laakiin wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka weli si dhab ah uma aanay shaacin in xogtan ay rasmi tahay iyo in kale. Tan iyo markii uu dagaalka qaraxayna, saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka Ruushka waxa ay ka gaabsanayaan in warbaahinta ay si toos ah ula hadlaan, isla markaana wararka la isla dhexmarayo ay xaqiijiyaan amaba ay beeniyaan intuba waa ay ka gaabsadaan. Khasaaraha ugu badan ciidamada dalka Ruushka waxaa u geystay diyaaradda dhowaan ay Turkigu sameeyey ee la yiraahdo TB2, waxaana dhowr mar ka soo muuqday codad sir ah oo laga duubay saraakiisha Ruushka oo iskula xiriiraya khadka telefoonka oo ka cabanaya diyaaraddaasi iyo sida ba'an ee ay wax u gumaado. Weli Ukraine waxay awood u leedahay in meelaha qaar inta ay diyaaradaheedu kacaan ay duqeymo fuliyaan, laakiin taasi waa ay adag tahay oo waxaa hawada ku jira diyaaradaha marka awoodda sare leh ee kuwa Ruushka, kuwaas oo hawada dalka Ukraine weerdaya ka haya. Keli waxa ay u badan tahay in ay cafiyaan amaba ay agmaraan oo keliya diyaaradaha dagaalka dalka Ruushka oo markaa ku sii jeeda dhinaca iyo dalka Ukraine. Waxaana muuqanaysa in xukuumadda Moscow, inkastoo uu khasaare ka soo gaaray dagaalka dalka Ukraine, haddana wejigu uu dagaalku mar kale u beddeshay. Waxaa la filayaa in Moscow ay ku talagasho khasaaraha dagaalka in uu aad u yaraado, iyada oo saraakiisha iyo abaanduuliyaasha ciidamadana isbeddel lagu sameynayo. Dowladda Ruushka waxa ay haysataa in ka badan 3 milyan oo ciidamo ah. Шкала БР. Прицел 14.